waa socdaal la saanqaad xoogan waxay saantini midaysay wasiirada ciyaaraha dalka Qadiija Maxamed Diriye oo uu weheliyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta waa socod isugu jira dhagax dhig xarumo hor leh oo anfacaya kubadda cagta iyo booqashada xarumihii isxilqaanka lagu dhisay ee tuulada ciyaaraha dalka halkan waa garoonka kubadda cagta ee stadium Muqdisho oo ay rusheenayaan tubooyin biyo ah oo lagu rakibay cawska hoostiisa si uusan cawsku u abaarsan wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiija Maxamed Diriye ayaa ka hadashay dhagax dhig ay ka sameeyeen iyadii wasiirka wasaaradda warfaafinta waxayna wasiiradu ka sheekaysay dhismayaasha lagu soo kordhiyay garoonka stadium Muqdisho iyo waxa ay kala yihiin maanta waxaan u taaganahay sida aad ku aragtaan boorkan munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacayga magaca olambikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabadan mudane gudoomiye waxaan ka duuleynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadoo taas ka duuleysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan fura u noqdo in aan dhisanayno xarumaheena mashruucan saddexda wajiis iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinacan naqshada ka muuqaa dhinaca headquarterka oo uu yahayna waa kan halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama alimiintada na waa kan halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee stadium Muqdisho gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku tilmaamay xarumaha cusub ee laga dhagax dhigay garoonka ciyaaraha Muqdisho tilaabo horsocod leh waxaanu la dabaaldegaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii sidaa wasiiradu sheegtay annaka dowladda nabad iyo nolol ay hoggaamiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaa naga go'an sanadkayagii afraad annakoo galnay inaanu dadka Soomaaliyeed tusno waxqabadka dowladda intii ugu badnay waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 173 iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed inaanu tusno inay soo noqotay sharafkoodii dowladnimadoodii xarumahoodii kuwii gaarka u lahaa inay ku ciyaari jireen iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliyeed inuu soo noqdo qabkii Soomaaligu inuu soo noqday guda iyo dabad maanta dowlad fiican oo rajo leh ayaa jirta garoonka kubadda cagta ee Muqdisho isbeddel weyn laga dareemayay dhanka bilicdiisa ayaa waxaa durbaba soo dhaweeyay bahda ciyaaraha Xasan Yebaro Wish oo ah gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir ayaa guul ku tilmaamay dib u hawlgelinta stadium Muqdisho iyo sida baahida weyn loogu qabo xilligan inuu dib u hawlgalo dabcan garoonkan waxa marka hore ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana qadir ah ka soo koona dawladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada sportiga oo hoggaaminaysa wasiirada dhalinyarada sportiga iyo xiriirka Soomaaliga kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir in si guud loo wada shaqeeyay in maanta bilicda ka muuqatana ay saan noqotana aad ugu faraxsanahay muhiimad weyn ayay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogto gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir waxa is leeyahay garoonkan waa garoonka keliya ku faanaan ummadda Soomaaliyeed waana garoonka tuuladii isboortiga loo yaqiinay stadium Muqdisho haddaa labo ama saddex ka yiraahdo muhiimooyinka ay leeyihiin waxaa ugu weyn tan arrimaha qaramada ciyaaraha qaramada oo aan mar walba soddonka sano ugu dambeysay ee Soomaaliya fursad u helin inay gurigeeda ku ciyaarto markay away tahayna away ku ciyaarto markay home tahayna away ku ciyaarto fursadaas ayaan imaan doonta duu Ilaahay raah kororka garoomada la dhigay rooga cagaaran ee macmalka ayaa noqonaya mid bilicda caasimada wax ku dara waxaana istaadi Muqdisho haatan noqonaya mid dhawaan qaabili doona taageerayaal baaxad leh iyo tartamo aan hakad lahayn
wajiga hore oo burbur iyo dagaaladii ay saameeyeen ayuu lahaa laakiin haatan waxa uu yeelanayaa waji qurux badan waxa la dhisay garoonka gabi ahaan waxaana la dhigay roob laakiin marka ugu sokeyso lagu dheeli doono waa maalmaha xurriyadda marka ka dambeysa waayo markaas kadib waxa xarig jar doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo xarig jarka kadib baad bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan isboortiga waxay jaans u heli doonaan inay ku dheelan garoonkan oo noqonaya mid ka mid ah garoomada ugu daawadayaasha badan marka la fiiriyo jaranjarooyinka uu leeyahay maxamed ciise koona shabeel tv muqdisho